عفيين كعلي مدهن وسنة والجماعة يسمى اللان شيخ أحمد عابي عبدي والله اللي يدي فيه كل سنة ياك ورأي موتي تدا كل ما مال بيوجود دمبي وسعد الركود مقالة دهر جيسا وايك قار سنين سلوك وشجع إني كم وتيان قد قد دستور يا علي مدى سما اللان كواسة ومدحو نسيلان يدور مقعبي عفيين كا يسدو وكل واحد وسك كل أرن تاني قد قد علي مدى إلا صوح ولا يقدر إلا وزير كدينتي وقافة سما اللان شيخ خليل عبد الله أحمد كل مدى سي سنة وربعين هربا كل شيء جناي واحد كسب سنين كوابي طبعا كقول ما ذا الدستور يا أو سيان شرعي وافق سنين ماركتي لوسو تديرو تديرو يوسو مراد قارلها يوسو مارتي أقاسمين هبين هبين هذا كم إذا ما دحتوه إذا ليسكت جاي إلا صدق بقول الشيخ ما يسكت جاي wasiirku ma dabeey talabiyad ma shaqo dhawaaqay markuu wasiirku ku dhawaaqay kadib ayuu madaxweynuhuna warqad akhriyay uu leeyay gudi baan u magacaabay soo xulayso markaa waxa inaani sharci ilaahay waxaan soo xulista iyo magacaabidu waa kala gaar marka la soo xulayo iyo magacaabidu kadib weeyaan kula markan wasiirku 12 ka wadaad ku dhawaaqay iyo markan madaxweynuhu yiri islaasan gartay inaan gudida u magacaabo wasiirada iyo guursada ay qosayso waxa horeysay markii wasiirku ku dhawaaqay markaa wuxuu jeebka ku sitay oo 2016 aanu ka wada hadalno inay dhulka iska dhig in inagu ka heshiino shir ballaaran sameeyno muuye wasaaradda daaxiliga ta gaashaaniga madaxtooyada way noogay markaa wax maana wasiirka arrimaha diinta iyo dad tiray yar u gaar ay ahay oo 7 sano ee xukuumadeen in joogtaba cid gaar ah farqa ku sitay markii wasiirku la magacaabay shir baanu galay madaxtooyadaan ku galay sidii sheekhii hore ee sheekh maxamuud suufi uu culimada isku wadba uu nidi qolona midigta ku hay qolona bidixda midigtiya bidixdiiba dhinac culimada kamid oo kaliya ayuu soo geeyay marka wax isagu jeebka ku sitay ayaa ahay cid ku helisiba marka sharci darre ahaayeen sheekh axmed aabi abdi waxa uu dhanka kala sheegay in ay warqad qoraal u gudbiyeen golayaasha wakiilada guurtida madaxtooyada iyo sidoo kale maxkamadda sare ee Soomaaliland waxay daarnaayeen golayaasha qaranka madaxweynaha golaha guurtida baarlamaanka saddexda xisb qaran maxkamadda sare intaasan ku socotiinay madaxweynuhu waa madaxweynaha iyagii waa madaxweynaha si fashil ah lagu soo doortay waa nin miisaan wadanka kule waa nin taariikh leh haddii waxaa loo muuseeyey waan uga digana waan uga naseexayn inayn halkaa waxaa lagu joojiyo la isugu soo gaaro sidaasoo kale guurtidu waddankeena taariikh wanaagsan bay ku leeday waa meesha qaranka inta kale miisaanka way u dhigantaa rag miisaan leba jooga inkastoo ninin laakiin niman taariikh le weeye dhaqanka loo eegaa diinta loo eegaa iyaguna waa guurtidayadii iyagana waxaan ogeysiinaynaa oonu xusuusinaynaa horena ugu sheegnay imkana aanu u sheegayna in la isku soo gaaro oo waxaan hareeraha laga soo fadhiisto oo horta bal 12 ku sharciyay ku shaqeynayeen baa qabiyaba ahay horta kay ku shaqeynayeen la sameeyo oo madhabkay ku shaqeynayeen la sameeyo atani intii madaxweynaha Soomaaliland magacaabay gudiga culimada Soomaaliland oo ah mid dastuuriya ayaa waxa magacaabista iyo qaabka xubnahaasi loo soo xulay culimada si weyn uga soo horjeestay culimada Ahlu Sunna wal Jamaa'a ee Soomaaliland waxaana gudaha magaalada Hargeysa ku qabteen tani intii gudigaasi la magacaabay munaasabada kala duwan oo ay ku muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan soo xulista iyo qaabka loo soo magacaabay gudiga dastuuriga culimada Soomaaliland Cabdiraxmaan Arab Dawud TV-ga kalsan magaalada Hargeysa